بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وراكسان دقيستيال مالك استعجوكتان كسور وادا برامش كعوي سنمي وإيو دلجر وهبين ما أحدا تاريخ دولا يكوب بيغان تهي تدوادا بيش السدحات لابكون كوي الواتن ودوادا برامش كا ay samtel saashi aad ku maqli doontaan waxa kamida dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dawladdu diyaar u tahay wada hadalada midowga musharaxiinta iyo dawlad goboleedada Allahu naxariistay xiliban Cali Ahmed Dahar oo lagu aasay magaalada Baran iyo masuuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay qaar kamida laba doonada iyo wax garadka Puntland oo ka tacsiyay geerida Allahu naxariistay Cali Ahmed Dahar oo Baran lagu aasay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland oo ka hadlay abaaraha ka jira qaybo kamida gobolka Gedo waa sidee xaaladda beerleyda Puntland مشرح داهر قيل له وشاقين مهيم تاي ان ديب لو بلابو وضا هادالة دا ميدوغ مشرحين تيه دولة دا ايه وحاد كلوات برامج كو مغلي دونتان حبين تيه ماان كد دونها يه مكرافون كد دلشير قوضا بدا سيو قوضا بكلا ياد عاو برامج كو مغلي دونتان ساحب يال مقا عيوا لكي ماان وعان شوغا استوديا دلشير بوساسو وحاد دا لغا مغلي سان بمان حرومات دلشير انو كل الهي سوماليا براها بلشادة لايف فيسبوك اب كد دلشير واب كد دلشير iyo qayb ka mid ah idaacadaha bawadaagalnaa sida Somali America Radio, Danger Media oo Ohio iyo Somali oo nagala socota radio Jariibana Jariibana iyo radio Harfo Harfa waa markale iyo caawiyo Dalcir shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuud sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 20 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah oo ku bilaabay dhageystayaal waxa lagu aasay magaalada Baran ee gobolka Sanaag Allahu naxariistay xiliban Cali Ahmed Dahar oo kamid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland kaas oo shalay ku geeriyooday shil ka dhacay gobolka Sanaag waxaa ka qayb galay askiisa gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayuu helinayaa xiliban ka tirsan golaha wakiilada wasiirro ka tirsan Puntland isimo maamulka gobolka Sanaag kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baran warbixintan waxaa ka soo jeedinaya magaalada Baran oo soo diyaariyay askana ka qayb galay wariye ficil Abshir Burkud aan buddhigo iyo halawada buddhigo waa geerida naxdinta le ee ka jirta maanta magaalada Baran hadda ayaa ciidda lagu rogay Allahu raxmadee xildhibaan Cali Ahmed Dahar oo ka tirsana xildhibaanada baarlamaanka Puntland ahaana gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada shalay toole ayay ahayd markii uu shil gaari ku geeriyooday duleedka magaalada Midigale xilli uu soo jeesnaa ka qaybgalka aaska hooyadii Raxma Ciise Rabaadin oo shalay toole iyana ku xijaabtay magaalada Baran xalay ayay hooyatay Allaha u naxariistay Raxma Ciise Rabaadin oo ahayd xildhibaanka hooyadii isaguna waa kan aaskan ballaaran ee xildhibaanka maanta loogu sameynayo magaalada Baran ayaa waxaa ka soo qaybgalay golayaasha kala duwan ee xukuumadda Puntland uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo afhayeenka xukuumadda Puntland isimo cunqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran halkaas ay uga tacsiyadeen dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen xildhibaan Cali Ahmed Dahar iyo hooyadii Raxma Ciise Rabaadin la sayidina Maxamedin wa ala ali ajma'in inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay aan xariisto xildhibaan Cali Ahmed Saalax xildhibaan Cali Ahmed Dahar waxaan marka koowaad tacsi qaran halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ilaahay aan naxariisto xiliban Cali Ahmed Saalax xiliban Cali Ahmed Dahar oo kamid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada
ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dawladda Puntland iyo madaxweynaha hoggaanka dawladda Puntland oo ii soo wakiishay iga codsaday inaan tacsida iyagana aan ka gaarsiiyo shacabweynaha reer Puntland ee khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay marxuumka. Sidoo kale waxaan ka tacsideynayaa geeridii ku timi shalay ee do Raxma Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan xalina lagu aasay magaalada Badhan. Do Raxma waxa ahayd xildhibaanka hooyadii, xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii, ma soo gaadhin ilaahay kuma simin intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii alle u timi oo saacaddiisa waxay ku hakayd midi kale inaanu soo dhaafin. Insha allahu waxaan leenahay ninkaasu uu dhintay, ilaahay waxaan uga baryeennaa in ilaahay u naxariisto dadkii yimi oo ka yimi meel kasta oo soo qaabilay oo soo safarka dheer soo marayna. Aad baan ugu mahadcelinaa aaskana laga soo qayb galay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan allahay naga siiyo dhammaanteen, isagana jannatu firdowsa allah ka waraabiyo, qowlka saabitka allah ku beego. Geerida waa xaq, waa la wada tegayaa. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoyskii khaas ahaan ay ka dhinteen labada qof oo qiimaha badan, hooyadii reerka iyo odagii reerka, mas-uulka ugu weynaa reerka. Si gaar ah waan ugu tacsiyoonaynaa, ulana murugoonaynaa. Waxaana leenahay ilaahay samir iimaan iyo adkaysi haydin siiyo, isagana jamna firdowsa rabbi ha ugu bishaaray. Kulligeen waxaan ka dalbaynaa caf iyo masaabax inaan wada cafinno. ilaahay idanka ehelo khayr buu ahaa, imaan dhib lahayn buu ahaa, la jecel yahay, oo afgaabi iyo edab iyo dhaqan fiican ku soo barbaaray kana muuqato. Dabcan aan saaka u imi inaan ka qayb galo aaska allahu naxariiste xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ahaana guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland. Axmed Dahar, Cali Axmed Dahar, wax badan baan ka garanayaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan, runta iyo ballanta ku wanaagsan. Wuxuu ahaa nin wax badan ka soo shaqeeyey dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimada Puntland. Waxa uu waqti dheer ahaa howlwadeennada ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan leenahay allah u naxariisto, waa geeri naxdin leh, isaga iyo maamadii oo kala horreeyey waqti aad u yar, isagoo safarkaas hooyo soo aaday oo halkan gaari kula dhacay. Waxaan leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba oo uga tacsiyeynaynaa samir iyo iimaan allah inaka siiyo. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kan reer Puntland, ehelkii iyo qaraabadii iyo baarlamaanka Puntland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen xildhibaan Cali Axmed Dahar iyo hooyo Raxmo oo ka soo horreysay runtii waa geeri xanuun badan, gaar ahaan baarlamaanka Puntland aad noo taabatay iyo shacabka reer Puntland. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, runtii muddadii aan maaragtay aan wada shaqaynaynayna nin akhlaaq badan, diin badan, afgaaban, had iyo jeeraan lagu taagan maslaxadda ummadda. Inaa ilaahi raajicuun. ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jannadii firdowsa ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha waasiciyo xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Axmed Dahar oo shalayto shilkadiisa ugu dhintay meel u dhaxaysa midigeliya Badhan, isagoo ku soo socda aaska hooyadii. ilaah u naxariistay maamo raxmaha raxmo oo iyaduna shalayto subax ku geeriyootay magaalada Badhan. xildhibaanka iyo wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ayaa sheegay ku noqon maayo, laakiin waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Sanaag iyo kuwa Badhameed, qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina aad baan uga tacsiyeynaa geerida naxdinta leh ku timi. Waa geeri naxdin leh oo aan la filaynin. Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Dirji, Badhan. Maa salid ficil. Haddaba qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka Puntland ayaa ka tacsiyey geerida allah u naxariistay Cali Axmed Dahar. Dadka ka hadlay geerida Dahar waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Cadeyse Cabdi Cadeyse iyo sidoo kale Nabadoon Xuseen iyo ganacsade Cabdalle Daljir ayay la soo xiriireen. Waxayna ka hadleen geerida allah u naxariistay Cali Dahar.
بسم الله الرحمن الرحيم راديو دلجر وايد سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا عبد الحسين محمد حسن كمين إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحنوت على سيدنا يا الديوان علي أحمد دهر إلهي نحرستي جنها كورابيو جن فردس الله كورابيو إهلكي يا قرابضي يو دمان ومد الصوماليات كارهان غير بلان أيانو تعسيدين يا إن حلبان علي دهر هدي أضوح أقوان أولى هاي بل قفن وعيبوها إن حلبان دهر أقوان بضنبان أولاها صح عندك كان واجب بني وحونا أقا شخصي آدي آد ومهيمة ومدنا ميل دارة تغيشري oo dabeecadiisa iyo wax qabadkiisa intaasa intaba aad iyo aad qof u fiican buu ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdi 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 ee gudoomiyaha deegaanka degmada Ufeyn aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka degmada Ufeyn waxaan ka tacsiinayaa geeridii macallinta Badmeed ee ku timid xilligan Cali Axmed Saalax Cali Dahab oo ka tirsanaa golaha baarlamaanka dowladda Puntland ahaana gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada waa geeri saameyn lagu leeyahay haddana dadweynaha reer Puntland taasatan fair of finance xildhibaanka waxaa aan saxiixa ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ummadda muslimiinta khaasatan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka tegey waxaan kaloo rabaa inaan uga tacsiyo geerida ku timi hooyadii Maxamed Ciise waxaa geeri saameyn leh xildhibaan Sinaashil oo rabaa inuu ka qayb galo aaska hooyadii ama duugti hooyadii Raxma Cuse ayuu ku dhintay deegaanka midi gale gaari kula dhacay waana ka tacsiinayaa geeridaas ilaahay uu naxariisto hooygiisa dhuntaana ka yiro janna Firdaws bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi lahu maa akhada wa lahu maa ata waxaan halka tacsii tiiraan yale uga diraya anigoo magacaygu yahay Cabdalle Aadan Cabdi jooga magaalada Baran kamida ganacsatada magaalada Baran aad iyo aad baan waxaan ugu tacsiidanayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer Puntland oo maanta ka geeriyooday xildhibaan aad u qaali ah oo kamid ahaa golaha baarlamaanka Puntland xildhibaan Cali Axmed Saalax oo loo yaqaan Cali Dahar isaga iyo qaraabadiisa iyo eelkiisii aad baan ugu tacsiinayaa waxaan kaloo uga tacsiinayaa maamadii oo xildhibaanka hooyadiisa oo iyaduna shalay ku geeriyootay oo tacsideeda isagoo u socday isaguna uu shilka gaari ku geeriyooday inta haddaan ka imaado ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen xildhibaanku waxaa nin aad u qaali ah oo bulshada aad ugu qaali ah runtii wuxuu ahaa maktabad dhexteella baarlamaanka Puntland wuxuu ahaa markac mar kasta loo noqdo wuxuuna ku noqday wuxuu ahaa xildhibaanka keliya hadda golaha ku jira ee baarlamaanka Puntland 22-kaas sano kasoo shaqeynayay wuxuu kasoo bilaabay kaashiyer wuxuu ka noqday xisaabiye wuxuu ka noqday ku-xigeenka xoogayaha guud ee baarlamaanka wuxuu ka noqday xoogayaha guud ee baarlamaanka markii u dambeysay oo hadda uu xilka ku geeriyoodana wuxuu ahaa xildhibaanka tirsan golaha baarlamaanka Puntland 22-kaas sano wuxuu ahaa arkiifiyo wuxuu ahaa kayd taariikhiya oo baarlamaanka Puntland dhexyaal marka uu khilaaf yimaado ama arrin sharciya timaado wuxuu ahaa markii calay isla noqdo oo marxalad kasta oo uu soo maray baarlamaanku la soo qoob qaaday oo wax ka soo xalilay doorasho kasta iyo marxalad kasta oo adkaata wuxuu ahaa maraajicda loo noqdo oo sheega wixii lagu xalilay ama wixii laga soo maray ama wixii hore looga soo maray buu ahaan jiray runaantii wuxuu ahaa mar kasta oo baarlamaanka wax laga soo sheego qofka aan wacoob u ahaa saaxiib aad aan isugu dhownahay buu ahaa nin mutacallim oo aqoon leh buu ahaa nin degan oo cibaado badan oo aad u akhlaaq badan buu ahaa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo runtii gobolka iyo ummadda reer Puntland way tabi doonaan kaalintii uu ka baxay ilaahay isaga naxariis jannada ka waraabiyo innagana samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo guud ahaan aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum
isla tacsiyeynta ayaan ku guda jirnaaye maxamed axmed muuse oo ka mid a dhallinyarada gobolka nugaal oo daljir booqday ayaa ka tacsiyey geerida xildhibaan cali dahar oo ka tirsanaa baarlamaanka puntland maantana lagu aasay baran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa maxamed axmed muuse, loo yaqaan maxamed jallo. Waxaan tacsi u dhigayaa u dirayaa tiiraayo xildhibaankii maantadooda halka ku geeriyooday oo xildhibaan fiican oo haliyey ah oo micnaha afgaaban oo shaqadiisa ka adag ahaa oo aan si fiican u aqaanay oo nin aan ehel ahaan ahaa oo nin fiican ahaa oo dadka Puntland wax ka soo dhistay aas-aaskoodii ahaa oo intaasoo sano aan aqaanay. Tii alle baa u timi isaga iyo hooyadiis. Aad baan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay jannadii Firdowse ahayd naxariis uga dhigo oo Ilaahay u geeyo, dembigiisina u dhaafo. waxa kaloo dadka reer Puntland, ummadda reer Puntland iyo dowladda Puntlandba ka codsanayaaba inay usoo duceeyaan Ilaahay jannadii geeyo. waxaa kaloo ka codsanayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo dowladda Puntland meeshii uu ka tegey caruurtiisa dadka u waaweyn wixii joogay inay booskiisii shaqada ahayd ay geeyaan oo ugu naxariistaan reerkiina ay u tacsiyeeyaan. intaas ayaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. barnaamijku waa caawiye dalshar dhegeystayaal. musharax maxamuud daahir geelle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada soomaaliya kana mid ah midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay wadahadallada hakadka galay ee u dhexeeyay dowladda soomaaliya iyo midooda musharaxiinta. musharax geelle oo ah afhayeenka midooda musharaxiinta ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in la wada hadlo. annaga sidaad la socotaanba wadahadal aan la bilownay dowladda, gaar ahaan xukuumadda federaalka asagoo warkaa ra-iisul wasaaraha, go'aano ayaan isla gaarnay hordhaca berisii horeysay oo ku aadanayd wixii dhaca 19-kii sidii loo qaban lahaa mudaaharaad nabad ah iyo arrimihii doorashooyinka sidaan uga wada hadli lahayn oo dalka doorashooyin xor iyo xalaal ay uga dhici lahayd. wareegaas wareeg lagu guuleystay ayuu ahaa. 10 maalmood kabacdi baan ku heshiinay in mudaaharaadkan la meel mariyo, howlo kan la isku yimaado. wareegii dambe anigu dibaddaan soo jiray, laakiin ma meel marin maadaama uusan meel marin oo markaas lagu kala tegay. warka aan saaka soo dhigay oo ah in haddee mabda'aynu guud u yahay, anigu waan ku celceli jiray weligay in arrinta soomaaliya miisku dhamaato ay tahay, isla markaasna wadahadal haddii fashilmaan waxa kaliya ka furan ay tahay in dib inta la isku noqdo wadahadaladii la dhammaystiro. arrinkaas ayaan ku taagannahay. waxa kaliya oan rabo inaan dadka soomaalida la wadaago waxa ay tahay anigu qof ahaan anoo og dareenka saaxiibadayna, waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasi soomaaliyeed amba ha noqdo mid mucaarid amba mid muxaafada. dadka soomaalida 4 shay waxaan ahayn oo maanta ay aqbalayaan ma jirto. waxaan wadahay ma aqbalayaan, waxaan wadahadal ahayn ma aqbalayaan, waxaan doorashooyin xor iyo xalaala aan ahayn ma aqbalayaan, nabaday aqbalayaan, wadahadal ay aqbalayaan, in meel la isugu yimaado oo khilaaf kasoo jiro lagu dhameeyo miis korkiisa aqbalayaan. waxay aqbalayaan in arrinta soomaaliya ay ku dhammaato doorashooyin xor iyo xalaal ah. musharax geela ayuu kaasi ahaa. dhinaca kale, dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay inay diyaar u tahay in dib loo bilaabo wadahadalada midooda musharaxiinta, islamarkaasina dhowaan la qabanayo kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimow ayaa sheegay in siyaahayaha xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble uu diyaar u yahay sii wadidda wadahadalada musharaxiinta madaxweynaha. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yidhi maxamed xuseen rooble wuxuu mar kasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadalada uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada soomaaliya si guud iyo si gaar ahba si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad dalkuna uu doorasho u aado, ayuu yidhi afhayeenka dowladda federaalka soomaaliya macalimow. sidoo kale afhayeenka xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay inuu rajeynayo in sida u dhaqsiyaha badan uu u furmo wadahadalladii dowladda federaalka iyo maamulada dalka. waa markii saddexaad oo baaqdo kulan uu dhowaan madaxweyne farmaajo ugu baaqay madaxda dowlad goboleed inay isugu yimaadaan magaalada muqdisho kadib markii ay diideen madaxda puntland iyo jubbaland inay ka qayb galaan shirkaasi. deljir.com kala soco warar iyo warbixin xiiso leh goor walba iyo goob kasta. waagaag haatanna jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan oo maanta dib ugu laabtay magaalada kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba abaaraha ka jira deegaano ka tirsan jubbaland, isagoo faray hay-adaha samafalka in kaalmo deg dega la gaarsiiyo dadku ay abaaruhu saameeyeen. arrimaha haddii soomaaliya way iska cakiran yihiin, siyaasadda
iyo xaaladaha lagu kala qaybsan yahay jimcihii dhowaa sheekh maxamed cabdi umal baa aada uga hadlay oo waad wada fiirsateen aniga asigaan sikangaraynayaayo haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talu siiyey asigoo dhammaan ku firiisiyey diinta islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay taas wiiggan waa noola yidhi ilaahay soomaalidan qof walba bal intuu si fiican dib u fikiro bal adduunkiisa iyo aakharadiisaba wixii wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay tan kale dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga ducisan jiray abaartii cudurkii iyo colaaddii in ilaahay loo noqdo colaad baa jirtay muddo dheer imtixaan ilaahay nooga dhigay abaar baa soo saa'iday cudur baa yimid loo dhimanayay marka in ilaahay loo noqdo oo qur-aan la akhristo oo ilaahay cafis la weydiisto masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oo leenahay ma jirto awoodda alla inta ka soo harto haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyla-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto qofka maanta xoolihi intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba ilaahay jeebkiisa wax u geliyay in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay marka waxaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed ummadda muslimka beesha caalamka iyo bini aadamka oo dhan iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado dadkaas maanta biyla-aanta ay dad badan u dhinteen khaasatan gobolka gedo intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyla-aantaas iyo oonka marka in laisu gurmado halkan guddiyaa la qabtay saan la socdo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso wasaaradda macdanta iyo biyaha ka mid tahay guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan gede iyo jubbada dhexe iyo gobolkan jubbada hooseba marka in laisu dheganugulaado nurubadi waa saldhig hay-adaha beesha caalamkana ay fadhiyaan dad soomaaliyeed oo wax haystana ay joogaan marka wiiga ugu dambeeyo dhan waa ku mashquulsaneyn inaanu cid walba ugu warrano xaaladda abaareed ee ka jirta gobolladeennan khaasatan gobolka gedo niyad sami badan baa jirtay isu gurmad badan baa jiray marka inaan la siyaasadaynin oo cid walba iyo qaab walba wax laisku tari karo laisku taro oo laga saaro siyaasadda iyo qof ku xumaynta baan codsanaynaa cid walba wixii ay qaban karto duulgoboleedka Jubbaland waxba ma haqranayso kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland maxamuud sayid aadan oo Kismaayo ka hadlayay barnaamijku waa caawiye Daljar saaxiibayaal guddoomiyaha ku meel gaarka ee beeraleyda Puntland oo wareysi siiya raadio Daljar ayaa ka hadlay xaaladda beeraleyda baahiyaha ay qabaan cabdicasiis ismaaciil garaad guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee beeraleyda Puntland oo wareysi siinaya raadio Daljar ayaa u diray baaq madaxda sare ee Puntland kaasi oo ku aadan in lala socdo xaaladda beeraleyda Puntland hodan sulub diinay oo ku sugan studiyahan Daljar ee Boosaaso ayuu waramay waxaa la yiraahdaa cabdicasiis ismaaciil ahna guddoomiyaha kumeel gaarka beeraleyda Puntland ay marayaan xaaladaha beeraleyda Puntland bal wax faahfaahin anaga sii beeraleyda Puntland hadda xaaladooda Allah mahadle wax shaqay jiraan wax soo saar la'aan bay ku jiraan xilli abaarana way ku jiraan hadeer beero soo baxa oo gobolada wax soo gaarsiiya ma jiraan muddo hadda 2 sanaana beeraleydu gaabis bay iska ahayd oo wax horumara ama hiigsiya meel kama hirin marka sidaasa duruufahaas oo dhan baa ku xeeran wax soo saar ku jira boqolkiiba wax la oran karaa waa 10 waan gartay marka wax soo saar la'aan tuciladumu waxay ka jirtaa dhanka biyaha ciladuhu waxay ka jiraan horta beeraleydu marka ugu horeysa ma haystaan wax taakuleeya
أما بريفر هالنقطة أما حق دولة هالنقطة مرات كنا وحاجة كرا فيها أو سحمات كوه درس كبير ير أو هذا حليلا نبي أبارو صنع نقطة عن مرك الله بدأ ظروفه بس كوت السنتي يظروف تصدح هذا وح سحر برك أو بيرلي ده في أو هذه حاجة يسمى هاي هنا وسحر برلدي waan gartay waxaad sheegtay dhanka biyaha iyo taakulayn laan inay jirto maxaad ugu sheeg weydeen baahida beeruhu ay qabaan dawladda beerleydu orodkoodu ma yareyn haddii muddo dheer bay soo tartamayeen oo ay ordayeen hawa kala badnaatay adigu muddo 7 sano hadheera waa ay ordayeen beeruhu bay ku jireen labada sano ugu dambeeyayba bari hore waxa la qabi jiray xoga xoga baa la heli jiray niyad baa jirtay oo xoga ayay diiraa jirtay labadan sano ugu dambeeyay beeru waxay noqdeen la wabay noqdeen marka wasaarad ahaan haddeer muddo sanada wasiir ma laha oo ku sameeyaal baa jooga marka cid haddeer lala hadla oo waxu qabanta beeraha anigu haddeer garan maayo inaad garanayn maahan laakiin ma tijaabiseen oo wasaaradda beeralayda Puntland ma hoos tagteen oo baahidaha ka jira beeraha ma u gudbiseen mase markii wasiir laan ay dhacday baad iska gaabsateen gudoomiye in badan qoraal iyo afba hadar muddo hadar sanadkan dhamaaday iyo bartamihiisii xitaa waa iska daynay barnaamijyadii farabadnaayay aan idaacadaha meel kasta ka hadli jirnay wasaaradda waa gudin jirnay marka waa qoraalka iyagu 7 sano wasaaradda waa ku socday oo intaa waxaan beeraha baahidooda horumarkooda wasaarad aan kala soo kulmay jiro ilaa dawladdii xitaa barka la yiraahdo farwale إلا دولة عبدوري إلا دولة هدر شوكت وقتين حدر حادقة قرار آن بالول بقرار يعد بها كول تري يباهرة أي أقدني يعني إسكاستين خير قدن مقالو ينكي أما ديگانا دي كتير سنان تري بيراها درقة كسوغا محاي هاتا كتير سيهين وحياوه يرادي أدوغو إنتا بطن قلبيت بيوغي مادا مركا مهيران وحياوه فربضان أي بيراها تورسان أي كعاوين تري أو قدارة عقارن أو subax jiray Puntland oo badnaan jirtay way ka heli jireen geed muroodka oo gobolada halka duwanaad ay ka heli jireen waxa soo dhan way hadda way adkaadeen maadaama beeri hoos u dhaceen sidaa daraadeed ba shacabka ka isin jiray iyaguba aanay hadda u helin gacantii beeraha oo suuqyada waaweyn ee sida boosaaso garowe gaalkacayo meel kasta oo gobol weyn gobolka sool wuxuu hoos u dhaceen beeraha ee waan gartay saameyn noocay ku yeeshay ay xiimaaday in beeraha ay soo beeraha isaga laftigiisa saameyn waa ku yeeshay oo xeelada xigta waa ku yeeshay laakiin anaga xariiq markan ka hadlo oo aan dhabta wax hadlo in beeraha waxaan nooga daraa oo ay xaasi aafadisa waxaan nooga daray waxay laantaanta iyo caawinaanta aan heerin beeruhu mar walba aanay qodob ugu miisanaa oo ah inay helaan sida soolro loo saaro ceelasha matooro qodobka ugu muhiimsan baa uga darna ka ayuxu boqolkiiba 20 buu waxna yeele ma oran karno boqolkiiba 100 waxna yeele ee waan gartay haatan adigu waxa tahay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee beeralayda Puntland baa tahay sidaad sheegtay beeraha waxa ka jira baahiyo aad u fara badan maxaa kaaga qorsheysan marka in beeraha ma ina sidaan ay ku sii wadaan mase inaad wax bedel ku sameeyso bay anaga hadii ilaahay raali ka noqdo oo waqtigu isqoro waqtigu hagaago bal waxaan sugeynaa u samreynaa markaan helo ay dawladdu u soo jeesato dawladdu haddii ma jeedee siyaasadey ku jirtaa markay siyaasadaha qayb ka mid ah siyaasadda beeraha ay u soo jeesato markaas ayaan sugeynaa inaanu helo xuquuqda beeraha laakiin ta ka horeysa ee anagu ma garanayno meel haddii wax laga helayo oodan amad way kala sew kala hoosay ama loo kala guraaye Puntland marka hore ay beeruhu xisaabsan yihiin oo maamulka Puntland bay waajib ku ahaa inay caawiso mar labaadkana waxa xaquuq ay ku leeyihiin federaalka ay xaquuq ku leeyihiin marka insha Allah waxaan sugeynaa waqtiga Soomaalida markay isu hagaagto ay soo baxdo siyaasadda beeraha oo beeraha loo soo jeesto oo umadana sidii loo badbaadin lahaa iyo tuugsiga shisheeyaha looga bixi lahaa iyo sixir baraka iyo itixaanka oo dhan waana sugeynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummadda xaqooda fahansiiyo diintooda fahansiiyo nabadgelyo siiyo
أي استد كنا أي هنا وحصوصا ربع وأي شيء هو هيك تنورش هذا الدنيا آخرة ما. محاط فرصة مامل كبوتلان سيدو كلا دولة فدرال كسومالي يدنك بيرها. هدي إلى هيك اللي جوا باقي وحنو كيدين هنا ملحوينها فدرال ك محمد عبد الله فرماجو ما دام وياهي هو جان كذلك هنا حقوق ذا سوق جاسية بيرها إلي هنا بوتلان بروقع سنة هنا أنو باقي يجو هالكاس أيو أرتا فوكس سنة هاي مرلمانا بوتلان وحنو باقينا. war hormarkeen wuxuu ku jiraa iyo nolosheenno iyo sharafteenno in beeraha la siiyo xuquuq gaar ah oo dadka baahida laga saaro si ummadu ay u noqoto ummad xayya oo sharaf ku noolaata xoolahana xoolaha laftigooda waxyaabaha dhifta ku haya ee beerahana dhifta ku haya sida bacda oo kale in laga joojiyo ummada loo raadiyo inay mustaqbalka soo socdo ku noolaato hiigsiga nolol wanaagsan oo ay sharaf ku noolaadaan oo calaacadka iyo tuugsiga weyn uga dhamaado baan fidlaan u soo jeedinaynaa insha Allah. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha ku meel gaarka ee Beerleyda Puntland Cabdiciis Gaad. Waagaag haatanna waa xubintii guuxa maanka dadweynaha iyo makrafoonka Daljir Maxamed Fantastic ayaa qarna ka soo jeedinaya. Magacay Cali Xaaj Saciid baa leeyahay. waxaan u qabsatay waddo waxa la wareegay saamankiina maxaa ka guuxaya maankii hadba waxa ka guuxaya doorashooyinkii oo habsana waqtigoodii dhamaaday maankii waxa ka guuxaya waxa kale maankii ka guuxaya wixii ka dhacay boosaaso waxa kale maankii ka guuxaya saciir bararka iyo lacagti Soomaaliga oo wili taagan saddex qodob oo maankii ka guuxaya doorashooyinka marka doorashooyinka waqtigoodii waa la soo dhaafay madaxweynuhu waa mudadhaaf baarlamaanku waa mudadhaaf wuxuu dhan waa mudadhaaf soomaaliya oo dhan waxay noqotay mudadhaaf madaxweynaha dowladda federaalka waxa eeda aan saarayaa waxa ay tahay hawshii mucaaradka laba bilaabay oo la bilaabay prime ministerka dalka jooga oo isagu uu magacaabay inuu haddana dib u carqaladeeyo oo gacanta ka saari waayo waa waxaa looga yaabaa waxaan madaxweynaha leh madaxweynaha dadka waqtigaa uu dhamaaday aniga kuma leh sida dadka dadka qaar ee bilow Soomaaliya ka soo baxay laakiin dadka iyo dalku waxay u baahan yihiin doorasho degdeg ah in loo qabto waana wax ay gacantaada ku jira oo laga rabaa inaad hawlgeliso oo loowdo oo sida ugu dhaqso badan hawshaas ay dalkii iyo dadkii waxay ku waxay marayaan meel halis ah waxaana aafayay sicir barar saddexaad waxaan ka tacsiinayaa geeridii iyo dadkii ku dhintay xabsiga boosaaso ciidanka ku dhintay ilaahay naxariistii jamaasiya waxaan dhaliil u jeedinayaa ciidanka asluubta oo dayaca ugu weyn sameeyey hawshii loo igmadeena aan qabanay ka seexday waxaan leeyahay ciidanka asluubta iyo mardama taasina ku dhacay laakiin waa inaad fiirigelintiin hawshiina aad diyaar u tahay socodmadan baa la dhahaa haya socodmadan isoo dhowo waxa maankaaga ka guuxay nala wadaag maankayga waxa ka buuxaya ka guuxaya in maxay tahay isfahanlaanta Soomaaliya haysata oo aan dadku aan ka fikireyn in madaxda ay ka fikireyso dantooda laakiin danta shacabka aysan ka fikireyn waayada waxa rabaa danta shacabka in laga fikiro oo sidii in maxay tahay shacabka loo horumarin lahaa caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo amnigooda laakiin haday ku isku wareeriyaan maalin kasta maxay tahay kursi iyo waxaan maxay tahay shacabku ay aad uga hooseeyaan iyaga dantooda taas waxa weeye wax shacabka wax ku noqonaysa dib u dhac taas maankay ku guuxsan haday madaxdu ku daawanayaan Soomaaliya fariinta u diray maxay noqonaysa madaxda waxa u diraya fariinta u diraya waxa tahay inay shacabka ka fikiraan shacabku wuxuu baahan yahay horumar wuxuu baahan yahay caafimaad biyo nadiif ah nafaqo u baahan yihiin hooyooyinka iyo caruurta waxay tahay maalin kasta nafaqo iyo gaajo u dhinteen sixir barar baa jira meel kasta waxa ka dhacaysa maxay tahay in shaqo la'aan
كورونا فيروس كبا بطي دادكو شغوينكو على غحيري وحبرشد واهوسي سا اسكولادو هوسي دوكسيا هوسي دحوي هوسيان مركب ما دحدو حاها كيف فكرتي كيف فكرين المحيطين كرسي مقا عيوة سيد عبد الله محمد مركورة وحن ربعنا كتعسيييو حلدي معنا على الدهر وغيريو دي غيرين حدين لهم تايكو تيمي سوى كتاب قيل لها أسك هو يدي سوى كودي ماتي يدونا بران ساقنا مارك مارك دمالواسي إلهي هون حاريسان لينا هاي إهل كيسي يقرابة دي إلما سحاب سيسان صنعي ما على كاسي ومدة خير بتلان بدمانو كبحي من حلوس با كبحي كان الله وكهب دونا وحوي أهرمي أمنك حالة بحان آدو حان بارينا يفلقي حماية بوصاصة كدحي sidoo kale waxaan bogaadinayaa ayaa dawladda iyo madaxweyne Sid Cabdulla Hadani iyo dawladda sayaxdaas uga jawaabtay iyo ciidamada amniga qaranka ee Puntland ee runtii arintaas ee hawlgal ee fiican runtii ka filiyay iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo dawladnimadooda ilaashadaan maxaa ka guuxaya waxa iga guuxaya wax badan oo aan jeclaan lahaa inaan helo hadaan shacabnahay hayee maanta dadan maanta shacab ku sheegtay yana noo sheegtay niyo horta anigu markii hore wadanka waan ka maqnaa 2 sano Malaysia meelaha saajin hayeen wadan waxaan ogaaday ma aragtay cugaro iska qabow ma sha Allah hayeen horta midii ugu xumeed aan la kulmay waxa ay ahayd anoo lacagtaydi waxba ku cun kari waayay hayeen lacagti ana waxba ku cun kari waayay hayeen horta wadanka burburka koowaad oo gala aniga waxa ay la tahay number 1 waa lacagta number 1 waa lacagta laakiin waxaan leenahay kolay dadka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtiin warniyo halaysu dulqaato wixii dalka dan u ah hala qaato jo aan magacaygu horta waxaan leeyahay Xasan Aweys Cabdiille waxaan ku magac leeyahay xogside waxaan ahay gudoomiyaha sportska ee barakacyaasha maankay waxa ka guuxaya maanta mankii waxa ka guuxay garoonka weyn oo laga dhisi doono ee Boobe Star magacayga waa gaashaan Sir Cabdi Xuseen Saciid taliye hore degmada Qaxlo ahna batleesro amniga magacay maxay ka guuxay maanta waxa ka guuxaya xaaladda magaalada Boosaaso oo hadda ku sugan yahay taliyaha go'd ee ciidamada ahna madaxweynaha dawladda Puntland ahna aslaanta qaranka oo runtii ka jawaabay dagaalkii shabuudayaashu ku soo qaadeen jeelka Boosaaso oo halkaasna ka hawlgaleen ciidamada gaarka ah ee BSF BMBF booliska iyo daraawiisha oo hadda ay ku sugan yihiin kuna safeynaya kuna ciribtirayaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada dawladda Puntland kaalinta firfircoonayd ay ka qaatay sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada meel kasta ay joogto cid kasta oo jiritaanka iyo horumarka Puntland wax yeelanaysa meel looga soo wada jeesto bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Boosaaso waxa u baaqaya in si wada jir ah oo niyad sami ah ay u garab istaagaan sistamkooda iyo haykalkooda dowladnimo xilligan waxa operation Boosaaso lagu safeeyay lagu ciribtiray tuutaha u gashaday madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha guud ee ciidamada iyo astaanta qaranka ka tirsan Cabdullaahi Dani markastaba waana dhimanayaa markastabana cid meeshan waari doonta ma jirto wuxuu u socday inuu ka qayb galo aaska hooyadiis laakiin isaga ayaa wadkii jidka ku haleelay oo gaarigii la gadoomay oo shilkaa ku dhintay isaga iyo hooyadiisba waxaan leeyahay ilaah subxaanahu watacaala uga marta soor dowladda magacaygu waxa leeyahay maxamed xamuud yuusuf maanka wax ka guuxaya saamaynta waxbarashada iyo COVID-19 sida aan ogsoonaa waxa weeye sanadka hore COVID-19 baa dhacay waxbarashadii wax badan dhaawac badan baa ku jiray xeelada maankii aad ka buuxay marka waxa weeye inaan baaq u diro dowladda iyo dhammaan dadka la xiriira waxbarashada in aad looga feejignaado waxa weeye waxbarashadii markaas waxa weeye iyo COVID-19 ay noqdaan caqabad isku noqdaan wax badan ma taqaan waxa talaabooyin badan ka hor la qaado si waxbarashada inay ku socoto COVID-19 kan aga hortago dadaalada dawladdu wado iyo wasaaradda caafimaadkana laga qayb qaato hawlana magacayga waa Ciid Maxamuud Diirye maankayga waxa ka guuxaya arrinta badda Soomaaliya oo loo balansan yahay 12 bisha inay ka dhacdo marka waxaan Soomaaliya iyo waxa ay weeyeen maankayga u sheegaya wax ka guuxaya inaan ku guuleysan doono hadii Alla idin inaan badda ka soo cushano meesha la yadi sheeg Kenya oo baddeena noqoto badda
mahadsanid maxamuud guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii caawiya dalshir anigoo la kimaanaha ayaa idinka soo jeedinaya studiya dalshir ee boosaaso intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono saaxiibayaal nabadgelyo.